waxaan ku bilaabaynaa maaragtay bismillaahi raxmaani raxiim waxaanu isugu nimid tacsi ku dhacday reerkeenna iyo adeerkeen dariskeenna ehelkeen odageenna ahaa muuse xasan gala tacsidaas muddo hadda socotaa waxaa maantana soo booqday duqa magaalada minneapolis ee magaaladeenna weliba ah safar oo mar dhow 3 o'clock baxaya oo diyaarad sugayso marka qadarintaas waa qadarin iyo respect saa'id ah oo communitygeenna iyo bulshadeenna uu u hayo asagoo safar ah oo travel ku jira inuu yidhaahdo minid waa ka gaaraya marka waxaan rabaa intaan soo dhaweyn mayorka labada adeer baan iyaguna hadli doonaa minid baan hadlaynaa si mayorku uu travelkiisa iyo safarkiisa diyaaradiisa u aado marka ugu horeysa mar labaad mar saddexaad allah u naxariisto adeer muuse xasan muuse xasan gala anigu waxaan ku hadlayaa magaciina adeer ka sokow xaafaddan iyo degaankan communitygu degan yahay wuxuu ku soo dhismay waa intiinan communityga elderska u ah oo indhaha u ah intaa shirar iyo mudaharaad iyo waxaasaan rarmaya wax alla qabto baan 20 iyo dhowr sano ku soo gaarnay adeer galacna qayb weyn ayuu ka cayaaray oo shirkii looga baahdo iyo meeshii iyo maamuuskii looga baahdo ha noqoto qoys dhibaataysan oo caawimaad u baahan ha noqoto arrin ka taagan magaalada ammaankeeda ha noqoto maaragtay waxbarashada ilmaheenna ee mustaqbalka ha noqoto doorashooyinka ha noqoto soo dhaweynta dadka maaragtay madaxda waddanka nooga yimaada oday ayuu nooga ahaa communitygan usoo shaqeeyey waxaan marka maanta halkaas joogaa meyorkeenna Jacob Fry oo duqa magaalada Minneapolis oo laba eray oran doona intaan mayorku hadlin before I want to say in English I thought the mayor speaks Somali because I saw him speaking Somali all the time yes we are here and we gathered here to show respect and honor to our deceased elder Muuse Xasan aka Gala that as everybody knows him in this community we have worked together as elders and community members for the past 25 years It took us a lot of work and organizing for all of us and with your leadership led by Muuse Xasan to really change the safety of our community, the education, the quality of education, the progress we made last 25 years. It was your leadership and we want to honor that leadership that we have worked together with Elder Muuse Xasan and we hope and pray to God that you will also be able to continue with that work. We are honored and the family of Muuse Xasan, Galax family, are here and honored by the respect shown our mayor, who happens to be traveling in a couple hours. 4 p.m., yeah. Yes, maybe before. So traveling, that means you have to be at the airport a couple hours more. So that's a respect and we will only do our process while he's here with us. Just a couple minutes, I will have Elder Abdi Xasan say 1 minute and I will have other Adhan, then we'll have the mayor and other sort of hal daqiiqaan soo gabeynaynaa su mayor ku baxo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan meesha u nimid tacsidii ninkii odayga ahaa halkan odayga ka ahaa meel walbana odayga ka ahaa la dhihi jiray Muuse Xasan Yuusuf tacsidiisan meeshan isugu nimid inta noo timid oo na soo booqatay oo tiri yacni mataqaana hawshoodina nooga soo tagtay oo martidaana soo dhawaada duqa magaalada iyo inta la socota ninkaas wuxuu ahaa nin oday ah oo ilaa 20 sano aniga horta nafsan ahaan waxaan isnaqiinay 40 sanoan isnaqiinay aniga isagu oo meel wada joogi jirnay ka dambe halkanaan isla nimid inta siidar degan ama soonahan degan ayuu oday u ahaa afkiisa isaga ayaa wakiil nooga ahaa wax kastoo ka dhaca meeshaas allah u naxariisto jannadina allah ka waraabiyo idinkuna imaatinka aada noo timaadeen oo nugu soo tacsidaas noogu timaadeen oo hawlihiin aad u soo dhaafteen waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol baad mahadsantihiin
ماير قاسان ماير كميشة ومهتنية آل بو مهتنية أنت آل هذا نوتي ماذين وتعزيز النوتي ماذين هذا نوحان ربنا إن آل أقاتان نينكا سوان نغتغي اللهم نحريستو إلهي باقاتي نينكا لبان ربنا إن آل إذنكا إنو ومالنكا لانتان مدل غبسنو آن الان نينكا آن نينكي نو بدلي سيدا دلادت ومهتنتين سودة ويدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you, Ella Abdi Hussein. He actually talked about the history between Elder Abdi Hussein and the late deceased Elder Musa Hassan Yusuf. They have worked together 40 years in Somalia, and they have been friends ever since, even here in their new home of Minneapolis. So they actually grew up together all their lives, and he talked about his leadership in this community. He also thanked our mayor for his condolences to the community and to the elders, and also asked the mayor that the elders will get together and bring another leader to meet with him in the near future, in a better times. Adar Ali. Okay, what بسم الله الرحمن الرحيم مركور إلهي ومهل إلهي ومهل مهل بعد وحنا علينا مستر جاكسون وهدي له هيدم كده شوف ميوه شكرا مستر شكرا ما يركب مقاردة سيدا ونلو تحقلي يي وعطسي يجي وقيم يي وقص وقيب قلي وسود دالي أسرع سفر كتيرة وان وقت بها عيسان آد إي آد إي آد إي آد بانو قم هاد علينينا واكو مهاد سنتهي أنه تعسي وحان لغا شي ننعلوس بان لغا دنتهي آبها يو أدير كيو اندها يجي با دنتهي كل غا يو تعسي بان نوفو دينا يو سغون نبي تيران يالي سيدا عاد نوغلس وقايب غا شي ونوسو تحقل سي ونوغو تبيد ونوغو سو دادا شي مر لبادي مر صدحادي مر افراد بوا كاغا ماد علينا وا ماتسنتاي وا ماتسنتاي ثانك يو ثانك يو ثانك يو مر كوباد يا مر لبااد يا مر صدحاد با انت مركي ان كا غدبو الهي وحان كبرينا وحان نغا دنتي نن علوس وانا نيلو بكرين او ان دهايغي اها او هدي لهيدم كيدلي يهي انا مر نبا حسوسيسو ayaan ka baxayna hadii la aydum keedelay jimsigayaga ka baxayno hadba soo xusuusanayno hase yeeshee wax fiican oo ku ilowno yuu looga tago dadkii hore waxay oran jireen ninkii dad ma ka tagay ha ma dhimankaas iyo waa dhuntay bay oran jireen dad sharaf leh oo qabiila oo dhalinyara oo cilmi maadi iyo cilmi diineed labadaba qaymo ku leh وهدي له أيدهم كذلية أن ولقي أيقنا إلهو بينن أيو كتجي أسقنا وحلنا شندي فردوس سعيد الله وفرو الله شندي كورابيو كتاب كسمدك الله كسيو حق الله كتوسيو كلمة حق الله وافتشيو قبرك الله واسعيو أنت وكتجينا وأنا نوك من هنا سمري إيمان الله نقصيو إلهي وحن كبري سمري إيمان إلهي نقصيو إلهي وحن كبرينا أنتو كتجين إن إلهي أستره إلهي أستره إلهي كراميو بوسكيس وحن نبحي واي منو أنتو كتجي أنتو أديرك واي أنتو أهلك واي أنتو لليبان نغفلن ها تنبا يجي وي وحن سود وي أيجانا وحن لنا الله بركيو كل جينا دمبجينا دمبج وارد كيم بالله دافو مرصد حادي مر أفراد مر سنات بسمري إمال الله نغسيو intii tacsiidanka soo qayb gashayna iyo madaxweynta halkaan isugu timid iyo dhalinyaradana dambigooda Allah dhaafo kulwoodo wada tiiraansan yihiin inta saaxiib ulaa Muuse Xasan Yuusuf nin aan oo la yaqaanu ahayn nin hadii la idinkeed leey iska biigo oo dhintay ma ahayn geeridu waxay ku fiican tahay baa la oran jiray nimaadana qoonin iyo geel jiray waaya hadii lagu yiraahdo hebel baa dhintay oo aadana qoonin qaybo kugu fadhiyo
لكن نك أرسل صو تبتير وقيمة كوجو فديي ووحك الساعة أرسل صو قارتين دتك حنون كي سؤادي عاد بكوجو درياي أنا كموس عاد بكوجو درا تلاقي شلة دهك ورابيو والله يبينك شيء ما إلهي بايجا هلنا يا موس مركو دللا ياي أنت يسوع حرتي رواد راعي سوردم بانله والله هنا تقرب فريست ما يبله يطلعي أنا كاتجين بورنشروا على كتير دك أرك إن دنا عيقة صوفر يسته موسى هرت سداسا لسكو أركل سورة داسا لسكو قبلي وعد أنت إلهي بهدي لا يدك كل جانا وضع دمنا إن كل طاقة الموت أول بهورين لوير وحن دمنا إنه بشران سمر يمان الله إنك سيو أستغنا شندي الله كورابيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبالله توفيق. Thank you, Elder Adam. We don't have that much time. Mayor Jacob. Oh, by the way, if the name Jacob is a little bit difficult for you, Jacob is Yaqub. Yaqub. Yeah, so that's easier. So let me, the elders again reiterated the importance of this gathering and also equally the importance of having our mayor here who's really traveling right now. So Mr. Mayor, welcome. Assalamu alaikum. Magayega Yarub, Loga Magalada, Minneapolis. I'm honored to be here in honoring Musa Hassan, an incredible and extraordinary man. This is a person that had made such a tremendous difference in our community. Worked with families throughout Cedar Riverside and throughout Minneapolis. This is someone who I wanted to come here to honor, and to Muhammad Hassan, to Abdi Hussein, to Adam. Thank you, Mahasenet. I am so greatly honored to be here, not just to honor the great Gala, but also to honor an extraordinary family. A family that loves him dearly. A family, a greater Somali and East African family that has benefited so much from his work and from his service. The entire city of Minneapolis is grateful to all of you and to him. We are here because our city has benefited from Gala. Our city has benefited from Gala's work. This is an incredible man, and he will be remembered not just today, but for years and for generations to come. Mahasenet. Thank you. Mayor ku wuxuu yiri, Mayor Yaqub wuxuu yiri, waxaan aad iyo aad u faraxsanahay oo maanta waqti u soo qaatay idinkana in ka mahadcelinaya inaad maaratay soo dhaweysaan inaan ka qayb sharaf u hayaa inaan ka qayb qaato xuska la xusayo leaderkii ka tagay community-gan Musa Hassan Gala iyo qoyska uu ka tagay oo ah qoys aad iyo aad u firfircoon ee magaalada Minneapolis qayb weyn ka ah iyo qoyska weyn ee East African-ka ama Soomaalida oo aad matashaan oo wax weyn ku soo kordhiyay magaaladan dhismaheeda horumarkeeda iyo qayb uu ka ciyaaray taas oo lagu gaaray hoggaankii adeer galac u lahaa iyo odayaashiinan oo gudigii umada ahaa marka sidaa daraadeed waxaan tacsiid ee tiirayaan la idin kaga dirayaa anigoo safra waxaan go'aansaday inaan soo hadlin kaliya ee ilaan caasho iyo ismaan iyo maxamed iyo uu maxamed xasan iyo uu imaado oo reerka gacanta soo galiyo odayaashana soo salaamo community-gana soo salaamo ugana tacsiyeeyo looska nagu dhacay oo ah in uu naga tagay sida adeer uu yiri qofku hadduu wax qabto oo wax qabtigiisa uu muuqdo ma dhiman ee waa dhuntay marka inaan idinla joogo تعسيدا يتيرا يدنا إن الله قيب سنة يو وأنا مهد سنتين